شركودن شرايد سيدو دا شركة وقو قبتان كدهار كيسا مسولين تاكلا يوسف كيسا عبد الله حوغيها ورفافين تحسبيغا وعيدية عبد الرحمن أحمد علي حوغيها ريما قدا يسلا حسبيغا سي أي وحي سي أدقو عمبارين قو آنكي كسو بحي وزارة دو وحبرشة دي تعلين تسره إذا مركان رخصة دي وحبرشو أي كلا نقطي جامعة توغدير انترناشنال يونيفرسيتي افديغيدو يهي مغالدا برعو احرون تغوبال كتوغدير وحاني وزير كي يسدو كلا وزارة دوغو باقين انقو آن كاسي سيدك دغوغا نقدان زي آني وداو عمين شعب بيغره سومالي لان ارديدا جامعة مدد دروسو هالكميسي يوالدين تيكو تبعيسي وينوغي انو يونيفرسيتي افرقيس يدو شكتايا وحل السمية هرقيس انترناشنال يونيفرسيتي هرقيس السمية والا كلا سارو مقعي والا حليي انو مقع بدل كو وح كيسو نقلن كرا jaamacadan oo institution ah oo arday ku jirto maanta waxbarashada dhameysanayso in lagu xiro ma yahayn waxaan aragnaa fal aan inta inoo muuqanayso leeno sheegay wax qarsoon yihiin oo noognahay heshiiska waxbarashada inta uu qabsaday wasaaradda khaladaadkii ka jiray ee aanu noognahay is dawladani lacagtii ay dhaaftay inuu dibsiga u sharciyeeyay ee dugsiyada dhexe iyo hoose oo noognahay manhajkii wasaaradda ama manhajkii waxbarashada ee dadka danyarta ah siyaabada kala duwan ku jireen inuu contract ka dhigay oo cid gaar ah inta kooto siiyay maanta qiimo aan qof danyar haweysan karo oo uu siisan karo aan mata magac buugi ardaygi dugsiga hoose ama dugsiga dhexe aan iibsan karin iyo qofkii danyar haatoona iyo mid dugsiga saraatoona waxa aan ka muuqata wasiirka faciilkiisa intaan darsayay contract-yada uu bixinayo inuu in in interest business interest leh kama nafagaan u maleynaya jaamacadda xiritaankeedu arrimo interest laakiin aan ahayn arrimo academic een waxa aan aad iyo aad ugu jeedinayaa wasiirka inuu go'aanka ka noqdo wasiirka xukuumadda matala qiimeyn lagu sameeyo oo la tayeeyo waxbarashadeen inaga u baahan shacabiga reer Soomaaliland baa u baahan laakiin marka wax la qiimeynayo ee qiimeyn lagu sameeynayo wasiirka xalay hadalkiisa kuma darin in qiimeyn dambe ay sameeyeen oo shahaadada hore ay siiyeen jaacada in laga noqonayo mushiin arin aan aad looga fiirsan ee 600 qof 600 arday baa dhigta jaamacadda oo la imika ka baxayaan horena laba jeer uga baxeen arinta waxa leena wasiirka ka noqo nin 4 sanoood lagu tabciyay oo maanta iyadoo aad arkayso sixir bararka dalka jiray dhibaatooyinkii iyo abaaraha ina haysta iyo noo arkayno nin lagu tabacay oo 4 sanaba lacag lala daba taagnaa oo la yiri maanta 4 sano lacagtaad bixinaysaa iyo waqtiga waxba kama jiraan aad iyo aad bay wallahi u murugelinaysaa een ugu yaraan 2000 qoys baa xalay burco muraara dilaac ahaa dad dhididkooda ku soo saaray ardaydoodii oo la daba taagnaa ayuu wasiirku ayar 4 sanoodood nin wax baranayay iyo waxba kama jiraan iyo meesha joogtay dhanka kalena waxa isla masuuliyiintan si adag u cambaareeyeen xadiga xukuumadda kula kacday masuuliyiin ka tirsan xisbiga wadani iyo sidoo kale saxafiyiin ka hawlgala gudaha magaalada Hargeysa waxaana ka deeriyay marxaladda sicir barar ee xilligan ka jirta qayb ka mid ah suuqyada waaweyn ee dalka iyagoona ku baaqayeen xukuumaddu si degdeg ah wax uga qabato arinta wariyaha xirxiran iyo siyaasiinta waxaan leeyahay xukuumadu mar haddaan isagu dambi gacanta ku haya aan lagu qaban oo faldibiyadkii gacanta kula jira ee saxaafaduna waxay leedahay xeerar xisaabtuna waxay leeyihiin xeerar bay leeyihiin waxaan leeyahay waa khalad sharci hal iska soo daayabaan leeyahay si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyo wariyaasha iyo siyaasiinta xidhan saaka waxa la leeyahay 9300 shilin buu marayaa sarf halkii dollar baa 9300 shilin maray waxaa laga yaabaa ninka kuuligii inuu qaatay 4000 shilin baa laga yaabaa wixii siibay inay $3 isugu soo ururin baa laga yaabaa arintaa waxaan leenahay aad waxa looga qabay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.